guddiga gurmadka fatahaadaha iyo daadadka alnino ayaa kulan la qaateen xubno ka socday hay-adaha gargaarka ee ka howlgalo deegaanada hirshabeelle shirka ayaa diirada lagu saaraya sidii loogu diyaar garoobi lahaa ka hortagga fatahaadaha wibiga shabeelle iyo khataraha ka dhalan kara duufaanada alnino iyo sidii bulshada loogu sameyn lahaa gurmad deg dega shirkan oo ay qeyb ka ahaayeen gudoomiyyaasha labada gobol shabeellaha dhexe iyo hiiraan

runtii shirkan waxbadana lagu lafaguray maadaama ay jiraan curashada roobabkii la filayay saameynna ay ku yeesheen meelaha qaar o katirsan stateka hirshabelle waxaa laysla gartay in wixii emergency response ah laga sameeyo walow meelaha qaar bo hadda ay laga wada shaqooyin aada u badan runtiina waa ku ammaanayaa hay-adaha iyo maamulada labada gobol iyo iyo guddiga shaqooyinka aadka u qiimaha badnaay ee ka qabteen mudadii maalmaha ahayd ee jirtay daadadkii soo rogmaday ee saameeyey magaalooyinka beldweyne iymaad wuxuu isla gartay guddiga in waxyaabhii shirka kasoo baxay waxaa kamid ah in lesla fiiriyo waxaa maanta la haysto iyo waxyaabaha anaga gaabiska jiro si looga ambaqaado baahidii jirtay in la dhamaystiro runtiina waxaa kasoo baxay waxfiican waxaana ku balanay insha allahu tacaalaa maytino sidaanoo kaleeta inaan yeelano na sii socdaan waa mahadsantiin daadadkii ku dhaftay magaalada beladweyne sofar n hadda dadkii inta badan maamulkii iyo iyo waxaa u gurmaday hay-adihii n runtiina n waxaa la gaarsiiyey markaas wixii ayaga aan u ahaayy muhiim laakin insha allahu tacaala a gargaaro badan oo aan sugayno ilahy idinkiis in ayagana ay gaaraan rajeynaynaa een ilaahayna musiibada ha noo yareeyo mid manafacadlan allah nooga dhigo ifraax muuse warbaahinta shabeelle jowhar